xulka qaranka dalka Senegal maamulkiisa ayaa lagu eedeeyay in aanu dhayalsaday dhaawaca soo gaadhay xidiga dalkaasi uu ciyaaray Sadio Mane oo ay ciyaarta ku sii jiray markii uu dhaawac ka soo gaadhay madaxa maalintii ciyaartii ay iskaga hor yimaadeen dalka Cape Verde. Waxaanu weeraryahankaasi muddo dhowr daqiiqo oo kale ah ayuu sii watay ciyaarta markii maalintii salaasadii uu u tartamayeen kooxdiisa iyo kooxdaasi Cape Verde ay gorodda isdareen. Dhanka kale wararku waxa ay tibaaxayeen.